Hambalio, hambalio, hambalio. Hannan huffen, hormar horsedle, hormod hixile, hanadada hantai, Mall of Africa. Waxay kugu bushaareynayaan waa markii uu horeysay ee siyaal laga furay fagaaradan 14,000 square feet. Fadlan kaalay oo ku kulma bilicda iyo soo dhaweynta Mall of Africa. Ahmed Cabdiraxmaan Khaliif ku soo dhawaada Mall of Africa oo ah gurigiina hooyo kale oo waxa laala waxa u baahan tahay akhri doonto muhiim weeye meel aad ku mushaaxdo oo aanay salaadi kugu dhaafeyn wa maasha Allah ku damaashaad oo dacallada ka istaag dukaanada kala gidisan ee dookhyada badan ee dantaada daryeelaya adiga iyo reerkaagaba ku faraxsanahay moolka inaan furnay idinkana waa idinku casumeynaa moolkan aanu helnay aad iyo aad baan ugu faraxsanahay walaalahay Soomaaliyeed inaan ku soo dhawaatay inaan jeclaan lahay welcome I'm really excited to be a part of this community haddaba tag oo taageer hantida dadkaaga wuxuu ku yaalaa u laba mayl u jira dhinaca koonfurta garoonka diyaaradaha ee caalamiga ah ee Seattle Tacoma International Airport